daawadii yaal ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe saar gumbeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay dagaal kale oo ka qarxay Gurucela ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu awood roonaaday ciidamadii qorqoor ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u garabsanaya ciidamada Nisaar Mucadka si kastaba ha ahaatee ahlu sunna wal jamaaca ayaa markii dhuusamar reeb dagaalka uu ku dhacay ayagana saldhigga weyn ee Gurucel dagaal xoogan ku qaaday isla markaasina halkaasi kala wareegay ciidamadii uu hoggaaminayay qorqoor ee halkaasi ku sugnaa wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay warar naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Ahlusunna uu ka bilowday magaalada Gurucel isla markaasina in muddo ah gacan ku haynta magaaladaas Ahlusunna wal jamaaca ee la wareegtay kadib markii dhegta dhiigga u dartay ciidamadii saldhigga ku sugnaa ee ka amar qaadanaya qorqoor dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Ahlusunna ay qaadeen weerar ka dhanaa ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga booliiska magaalada Gurucel wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u xoogan oo labada dhinaca kala gaaray waxaana la xaqiijiyay dhimashada labada askari iyo dhaawaca saddex askari oo ka tirsan labada dhinac ayaa la yiri ciidamada Ahlusunna ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta magaalada iyadoo oo ciidamada ay dowladda loo xiray dhanka bari ee magaalada islamarkaasina la sheegay halkaasi in muddo ah lagu hakiyey si kastaba ciidamada dowladda ayaa daqiiqado kadib soo qaaday weerar rogaal celis ah waxaana lagu waramayaa inay hadda ay aagga gacanta ku hayaan saldhigga isla markaasina ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee qorqoor hoggaaminayay ay dib u qabsadeen weli waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac isla markaasina magaalada gebi ahaanba dad aad u fara badan meelihii dagaalku ka dhacay ay ka barakaceen weerarkani ayaa imaanaya iyadoo ay sidoo kale dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Ahlusunna uu ka socdo magaalada dhuusamar reeb isla markaasina soo la laabtay xalay ayuu dhacay maanta ayuu dhacay isla markaasina muddooyinkii u dambeeyay dagaalkan ayaa socday si kastaba ha ahaatee xiisadda labada magaalo ayaa aad u kacsan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sidoo kale dhinaca kale Gurucel ayaa waxaa la leeyahay dab ka dhashay fiilooyin koronto oo ay rasaas haleeshay ayaa qabsaday dukaamo lagu iibiyo qalabka elektroniga iyo carwooyin ku yaala magaalada Gurucel ee gobolka Galgaduud isla markaasina xilligii dagaalku u socday ayay fiilooyinka soo jarmeen isla markaasina dab ayaa ka dhashay sida la sheegay waxaa gurma degdeg ahna ma lahan degmada oo ka caawinaya damiska dabdamiska dowladda dowladda sida ay sida lagu sheegay isla markaasina la leeyahay dowladda waa joogtaa oo keliya laakiinse wax dabdamisa may hayso oo gurigani ayaa baraha bulshada la wareejinayay asigoo aad u gubanaya isla markaasina dadkii ay la tacaalayaan dabkii oo aad xoogganaaday dhinaca kale qaxootiga ugu badnaa abid ee dalka Turkiga jooga ayaa ooda laga rogay isla markaasina Yurub la iska galaya halkii awal xuduudda laga dhuuma jiray ayaa iminka ciimada xuduudaha ilaaliya ee dalkaasi Turkiga ayay fasaxeen boqolaal Soomaali ah ayaa isla markaasiba jaamacadaha iskuullada guryaha faarujiyey oo dadkii halkaasi mariyay isku daray Turkiga oo qaxootiga ku sugnaa dalkiisa fasaxay qaaradana Yurubna ay sii galiyaan kumanaan muhaajiriin ah ayaa ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka iyo xuduudda dalka uu la wadaaga Griiga iyo Bulgaria iyaga oo ku wajahan Yurub isla markaasina cagtooda maalaya arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay inaysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay sanadkii 2016 la saxiixdeen midowga Yurub ee lagu joojinayo mujaahidiinta lagu joojinayo dhehe muhaajiriinta u soo socdaalaya dalka Yurub si kastaba ahaatee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa gaashaanka u duruuray si kastaba ha ahaatee dadkii ayaa iminka la fasaxay sargaalka oo la hadlay Reuters ayaa booliska iyo saraakiisha ilaalada xuduudda lagu amray inay ka hor wareegaan qaxootiga doonaya inay dhulka iyo badda ugu tallaabaan dalka Yurub isla markaasina si free ah ay halkaas u sii dhaweeyaan Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 33 askari loogu dilay duqeyn ay ciidamada dowladda Syria ka fuliyeen gobolka Idlib ee dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxooti badan ay Syria ah ay u soo carareen dhanka iyo Turkiga isla markaasina waxa mili waayay Turkiga Turkiga ayaa waxay hadda marti gelinaysaa 3.7 milyan oo qaxooti Syrian ah waxayna sheegtay inaysan xamili karin intaas ka badan culayska marti gelinta qaxootiga waa mid aad ugu culus inuu hal dal xambaaro ayuu yiri sargaal ka tirsan dalkaasi Turkiga isla markaasina maanta fasaxay sidaas warada ka arkaysaan qaxootiga kumanaan iyo kumanaan ayaa u sii qulqulaya dalkaasi Griiga iyo dhinaca kale ee Bulgaria si kastaba ahaatee dad ayaa doomihii si toos ugu galaya dalkaasi qaarna lug ayay ku galayaan sidaas warada ka aragtaan halkaanaga socotaan haddana halkaanaga daawanaysa waa calaamada media fadlan nala joog oo daa warbixinada ugu dambeeyay isla waxaan ku jirnaa dagaaladii dhankaasi Gurucel iyo dhuusamareeb
xildhibaan fakhri iyo xildhibaan owdowa oo war ka soo saaray dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalka soomaaliya ahlu sunna wal jamaaca axmed macalin fakhri cabdiraxmaan owdowa oo ah xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka soomaaliya lagana soo doortay galmudug ayaa soo saaray qoraallo ay ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo ahlu sunna ay ku dhex marayaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel islamarkaasna dadka shacabka halkaas ku xasuuqmay qoraalka fakhri aan ku hormaray waxaan codkayga ku biirinayaa inta nabadda jecel ee ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda iyo dagaalada magaalada dhuusamareeb ee ka socda iminka iyo gurceel islamarkaasina faraxa loogu gubtay ciidamada dowladda federaalka ah ee ka daadguraysay xamar hadafka laga lahay waa in loo adeegsadaa dagaal lagu qaado culimada ee ahlu sunna waljamaaca oo deegaanadaasi ka xoreeyay kooxda al-shabaab ma jirto nasiib darro ka weyn in al-shabaabkii oo aan halkaasi ka fogeyn aan wax dagaal ah lagu qaadin balse taas beddelkeedii ahlu sunna waljamaaca dagaal lagu qaaday islamarkaasina loo xoog sheeganayo in loo goodin ahlu sunna waljamaaca ayaan ka sifeynaynaa halkii loo baahnaa in ciidamada dowladda ay aadaan dhanka iyo al-shabaab waxaa ku baaqaya dhinacyada kala duwan in arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo lagu xaliyo in nabad iyo wadahadal arrintaasi ku dhammaato dhinaca kale xildhibaan odowaa musharaxii aan isa soo sharaxin laakiinse musharax sheegtay ee galmudug ayaa asna xildhibaan ah waxa uu sheegay waxaan ayaan darro ah ayuu yidhi maanta colaad ka ogaan dhuusamareeb waxaana aad u damqaday oo yidhi shacabka waxyeelada kasoo gaartay ee korkooda lagu dirirayo dowladda federaalka iyo ahlu sunna waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka oo xal qori ahayn wax lagu raadiyo ayuu yidhi waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhammaan culimada galmudug in loo kaco daminta colaadda iyo xalka galmudug ayuu yidhi ku dhameeyo wuxuu yidhi arrintaasina lagu dhameeyo mid waanwaan ah islamarkaasina aad loo dhiirageliyo waanwaanta halkaasi in la rabo in laga diiwaangeliyo si kastaba ahaatee xiisadda aad iyo u kacsan tahay waxaana socda dadaalo lagu daminayo arrintaasi islamarkaasina waxaa la leeyahay arrinta faraha oo ka baxday sidoo kale gurceel ayaa iminka dagaalka uu ka socdaa islamarkaasina waxaa la leeyahay ciidamada dowladdii soomaaliya ee qabsaday ahlu sunna waljamaaca kama foga dhinaca kale xiisadii dowladda federaalk soomaaliya jubbaland ee gedo oo laga cabsi qabay inuu gaaro mandheera iyo digniin laga soo saaray guddi ay ku midaysan yihiin culimada magaalada mandheera ayaa kulan la yeeshay dhadhaqaaqyada ciidan ee ka wada dowladda federaalk soomaaliya iyo jubbaland ee ka kala taagan mandheera iyo beled xaawo oo darisla ah waxa ay soo jeedeen ciidamada jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo ay la socdaan laga soo saaro magaalada mandheera taasina ay tahay xalka keliya looga baaqsan karo dagaal ka dhaca magaaladooda ayay dhaheen sheikh cabdulaahi xuseen bule oo ka mid ah madaxda imaamyada mandheera oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamo uu wato cabdirashiid janan ay saldhigyo ka samaysteen inta u dhexaysa magaalooyinka BB1 iyo mandheera balse dowladda kenya ay iska indha tiraysa sidii ay u saari lahayd arrintaasi waxaa cambaaraynaynaa ayuu yidhi in ciidamada militariga ah ee ka soo horjeeda dowladda soomaaliya in ay meeshaasi noo fadhiyaan midda kale ciidamadaasi ninka hogaaminaya waa nin adduunka oo dhan uu isku waafaqay inuu yahay nin wuxuu yidhi inuu yahay nin dad dhibaateeyey marka nin adduunka dhan uu raadinayo in magaalada mandheera lagu dhex haayo waa sharci darro ayuu yidhi sheikh cabdulaahi dowladda kenya dowladda kenya waxaa saaran cadaadis kaga imaanaya qaybaha kala duwan ee mandheera waxaana salka uu ku hayaa sidii wasiirka amniga jubbaland iyo ciidamada la socda looga saari lahaa magaalada mandheera maamulka magaalada mandheera dhowaan waxa ay u sheegeen in aanu suurtagal noqonaynin in dowladda kenya ay cabasho ka keento xaaladda amni ee gobolka waqooyi bari iyo inay ku sugnaadaan ciidamo hubaysan oo soomaali ah isagoo kala gudbo waxaa la yidhi soodinta labada dal si kastaba ha ahaatee culimmadaasi ayaa iminka kasoo horjeestay wasiir janan islamarkaasina waxa ay leeyihiin gebi ahaanba waa inuu ka fogaadaa aagga xuduudda islamarkaasina mandheera uu ka fogaadaa kadibna uu dalkiisa dib ugu laabtaa si kastaba ahaatee dad oo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudaha mandheera uu ku sugan yahay islamarkaasina ciidamada soomaaliya ay heegan ugu juraan siday ugu qaban lahaayeen si kastaba ahaatee hadda culimmadii ayaa soo dhex gashay ama ree mandheera ayaa waxay taagan yihiin intii dagaal uu dhici lahaa waan inaan meesha ka saarnaa wasiir janan si kastaba ahaatee warar xasaasi ayaa noo soo socda daawada nala joog oo subscribe saar kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh.